nolol maalmeedkii waxaan ahay xoolo dhaqato xoolahaasaan haysanaa xoolahaasaan ku noolnahay miyi iyo magaalo meel kastaan joogno. Dadka deegaanka ku nool waxay ahaayeen dad dan yar ah. Markii koowaad waxaanu assessment ka sameynay baahiyahooda gaarka ah, kadibna waxay ahaayeen dad leh $61 maalintii ku nool. Lacagta fowna siistay waxay noo qabatay oo naga caawisay arigii aan iibin jirnay geyn jirnay seylada uu noo baaqday oo lacagtii waxaan kusoo iibsanay dee baahiyihii magaalada aan uga baahnay raashinkii iyo waxaasaan kusoo iibsanay. Waxaan ku bixinay ardayda iskuulka fiigoodii iskuulka fiigoodii wax badan bay naga caawisay iyo 2 dhagax oo calaf ah iyo caag lagu shubto caanaha oo lagu xafito iyo masab la geliyo caanaha isna oo laga reebo qashayaxaasa waa kuwa kan faa'iido ay leedahay. Waxay ii leedahay faa'iido weyn. Faa'iidooyinka ay ii leedahay waxaa ka mid ah markii xoolihii oo kaleeto laysiiyey lacagtii waa noloshaydii ku maareeyey iyo noloshii xoolahaba. Waxay xoolihii sii noqdeen inay sii tarmaan oo wax sii dhaldhalaaneen oo ay sii bataaneen.